مروده مدحونه جمهوريه سومااليلاند مروه امن ور شيخ محمد جيردو ديقدن ارغا غارسيس اسبيتالكا غودي مغالدا ارغيسا يي اسبيتالكا عرورتا اي ادن شيخ سي مالما عيدا لوغو قلا ددكاسي حنوسانيا مروده مدحونه جمهوريه سومااليلاند ايا ماركي اي تيمي وها فافكا لغا غلا اسبيتالكاسي سيديرن اوغو سو دوي وزيركا وزارادا عافيمادكا اي سومااليلاند دكتور سليمان عيسى احمد حغلتوسي يي اغاسيمها اسبيتالكا كوسو مروده madaxweynaha Soomaaliland uga mahad celiye deeqdaasi ay u keentay iyo kormeerkan ay ugu timi sidaasina waxa ay yiri agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa runtii waxay tahay farxad maanta marwo inaan kugu soo dhaweeyo isbitaalka guud ee Hargeysa aanan kaana gudoono deeqdan aad u keentay bisha Ramadaan waxaan rajaynayaa ilaahay in sawaabta aakhiro ilaahay umarta xasanadkeeda ku siiyo hore isbitaalka aad ugu iman jirtay markii horeysay maaha waad ka warhaysaa adigeey madaxweynuhuba wixii maartay cusbitaalka jira xaaladiisana wad la socotaan runtii cusbitaalku maanta meel wanaagsan ayuu maraya adeegyadii oo dhami si fiican bay noogu shaqeynayaan waadka caruurka iyadana aad khaas ahaan doonaysaa inaad marto waynu isna waa shaqadiisu aad bay wanaagsan tahay caruurta taala cusbitaalka waxa weeyaan dawadaan siinaa waxa weeyaan waa bilaash ayaan ku siinaa oo daryeel gaar ah bay helaan iyagu intii imika aan hawsha wadnayna caruurta dhimashadoodii way yaraatay waxa kale oo jira qaybta la yiraahdo neonatal oo maartay caruurta yar yar ee ku dhamaata maartay dhibaatada ku dhalata oo iyaduna si fiican ugu shaqeysa caruurtaana runtii aad baa loo daryeelaa waxa jira iyaduna qayb kale oo caruurta oo ah qaliinka caruurta iyaduna caruur badan oo qaliin u baahan baa lagu yiraahdaa mar wa soo dhawow waan ka gudoomay ilaahay adin barakeeyo مروده مدحونه جمهوريه سومااليلاند مروه امن وريس او كا هادشاي ايا شيتين ارغان ايغو تلا غشاي ان لو قلا ددك حنوسن ايا مالينتا عيدا وحن ii sharaf maanta inaan bukaanka isbitaalka guud iyo isbitaalka caruurta maxamed aadan sheekhba salaana ugu imaado maalmahan farxadda leh ciidana xogaga adiga ah aan u keenay in loo qalo patientska dr ahmed bankuri chinaya gaasimaha hanbaliyo iyo rabadaan kariim iyo ciid mubaarak intaba waan isugu keen daraya ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sare aan inuu siiyo dadka bukaanka ah ee dhaqtarka jiifana idinkana idinka jisaa isiiyo hawsha culus ee halkan ka haysaan wasiirka shaqaalaha wasaaradda shaqaalaha cusbitaalka oo axmed madax yahay kulligiin waxaan ilaahay khayr ka haydin badiyo waay khayr baa wada intaasi kadib marwa aamina wariis waxay soo kormeertay qaybaha isbitaalka uu ka kooban yahay gaar ahaan qaybaha kala duwan ee caruurta taasoo sariir sariir u dul istaagtay caruurtaasi waxaana xaaladooda ay ka wareysatay hooyooyinka iyo caruurahaasi sidoo kale waxa marwada madaxweynaha warbixin kala duwan ka siinayay dhakhaatiirta iyagu gacanta ku hayay caafimaadinta caruurtaasi mid ka mid ah caruurtaasi taalay waarka oo madaxa biya ay ka galeen ayaa marwada madaxweynaha Soomaaliland ay deeq lacag ah siisay waxaana marwada madaxweynaha Soomaaliland ay eebo uga bariday inuu caafimaad degdeg ah siiyo hadaba ilaahay baa keenay waynu arkayna sabiga yar ilaahay baa saa ugu talagalay inuu ilaahay u fududeeyo in ilaahay u barayna waxa la wixii aynu qaban karno waxba ka hakarnayna wixii ilaahay ugu talagalay may noqon adiguna calooladay geesa kale marwada madaxweynaha Soomaaliland waxa ay soo booqatay isbitaalka caruurta ee aadan sheekh halkaasoo lagu daweynayay caruur aad u yar yar marwada madaxweynaha Soomaaliland ayaa xaaladooda caafimaad iyagana ka wareysatay waalidiinta iyo waliba dhakhaatiirta iyagu gacanta ku hayay caruurtaasi xanuunsanaysa waxaana mid mid oo gashay oo kale qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka aadan sheekh waxaana marwada madaxweynaha Soomaaliland uga warramayay maamulka isbitaalkaasi kormeerkan marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marwa aamin wara sheekh maxamed jidda ay ku soo martay isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa iyo waliba isbitaalka caruurta ee Garissa deeqdan ariga ayaa ku soo beegmaya xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay ciidii bisha barakeysan ee Ramadaan Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa